السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلون أكسن ميلو البواد جوكتان كسور وادا برامج كانوان واد لدونا حالة ديه قدن بي ودن كايثوبيا إيا وراركا لحريرا ودن كايثوبيا قد أهان تيسبا قضا بضا أن كسور قادن دونا وحاكمي نقون دونا كل ما كلا دوان أو كسور عذاه قيبها كلا دوان ودن كايثوبيا كواسي أو لغا أرنسان يوسيدي لوبد بادين لها قد أهان إثوبيا وحاكلته أو ودن كايثوبيا كسور عذاه دي رجالين تعيد ماذا ميلتريجا وحنا جوابك كلا دوان لجوسو شريعة لما نقيبه كلا دوانا عيد ماذا ميلتريجا ملك استوي صورت قال نقوم كرتي وحنا هالكاس وجود تغيي فنانين تكلا دوانا عن كاكا ودن كيثوبيا كواسي أو هسه قرامجا أها ودن كيثوبيا يدي رجالين تأها عيد ماذا جوني ذولا هين أما إثيوبيا وظلا هيدا قرنكا لجود دريرين هيو سي أي بل دي رجالين أقاطان أو إن أون ay u noqdaan kuwa iska celin kara TPLF waxa kale oo dawladda federaalka ay wadaa dadaal kala duwan oo la xiriira dhinaca dhaqaale aruurinta oo la xiriirta ciidamada iyo waliba dhig bixin iyada oo sidoo kale tan wadamada kala duwan oo caalamkii ay gargaar kala duwan xalay ila saaka ay gaarsiyeen wadanka Ethiopia taasi oo loogu talagalay dadka ay baahiyo ama macaluluhu sameeyeen iyo sidoo kale to dawladda intaba laamaha kala duwan ee dhinaca siyaasadda aan ahayn si loogu adeegsado waxaan halkan ku soo qaadan doonaa oo kala to dawladda Suudaan oo sheegtay in ay Ethiopia wali dhulka haysato intay dhulkaasi ka haysatana waxyaabo badan oo labadan wadan ka dhaxayn kare aysan suurtagal ahayn waxa kala to oo aan halkan ku soo qaadan doonaa xisbiyada mucaaradka wadanka Ethiopia iyo deegaanada kala duwan ee xisbiyadaasi ay ka yimaadaan oo dhammaantood iyaguna u diyaar garoobaya gulufka colaadeed ee lagu qaadayo kooxda TPLF kuwaas iyo kuwa kale ayaan halkan ku soo qaadan doonaa waa maalinimo talaada taariikhduna ay ku beegan tahay 16ka bisha 8-daad ee August sanadkuna uu yahay 2021 halka taariikhda hijriga islaamkuna ay tahay 1443 bisha koobaad ee muharram 8-deeda ku soo dhawaada barnaamijkaasi oo faafasan muqaalkana asxaabtiina la sii wadaaga wixii fariima dhinaca hoose ee kumtiga ayad noogu reebi kartaan markale to soo dhawaada ayaan idin leenahay aan ku bilowne gudahan wadanka Ethiopia waxa ka socda diyaar garowyo kala duwan oo dhinacyada siyaasada bulshada iyo qaybaha kala duwan ee dadka wadanka Ethiopia ay sameynayaan gaar ahaan dadka talooyinka wadankaasi wax laga weydeeyo culimada diinka diimaha kala duwan ee wadanka Ethiopia sidoo kale to dadka arimaha dhaqanka u dhundulela amaba looga dambeeyo iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada waxa ay isu diyaarinayaan xal u helida xasaradaha ka taagan wadankooda iyo sidii talooyin kala duwan dawladda looga siin lahaa arimaha dagaalka loona garab istaagi lahaa waxa kale to oo jira dadka arimaha siyaasada u dhundulela oo iyaguna diyaar garowga qaybtooda ka ama dhinacooda kaga jira dawladdana kala talinaya dhibaatooyinkaasi kulamo kala duwan ayaa ka socda baarlamaanka wadanka Ethiopia xaruntiisa iyo sidoo kale to qaybaha kala duwan ee wadankaasi dhamaan waxay ku hawlan yihiin xal u helida xasarada ka taagan gudahan wadanka Ethiopia ciidamada militaryga wadanka Ethiopia maalmihii u dambeeyay dhirigal aad u xoog badan dadkooda shacabka ka heliyay dawladuna ay horseed u ahayd ayaa goobo kala duwan lagu soo shiri waxaana ciidamada militarygu xilligan yihiin kuwa lagu sameynayo dhirigalin loo sheegayo Ethiopia la doonayo iyada oo ay fanaaniin kala duwani goobaha fagaaraha ugu tagayaan halkaasna ay heesaha ku dulqaadayaan ciidanka si loo dhirigaliyo fanaaniin caan ku ah dhinaca heesaha oo waliba dhirigelinta iyo marka noqoto heesaha loo qaaday gudahan qaranimada Ethiopia iyo wanaaga ay leedahay wadajirka iyo kuwa kale to ayaa la qaadayaa oo ciidamada lagu duldareerinaya fanaaniinta oo warbaahinta la hadlay gaar ahaan warbaahinta dawladdu ay leedahay ee EPC ayaa waxa ay sheegeen in ay halkan u yimaadeen dhirigelinta ciidamada militaryga wadanka Ethiopia iyo sidii ay u noqon lahaayeen kuwa difaaca qaranimada guud ee wadanka Ethiopia sidoo kale to dhig shubista iyo dhaqaale aruurinta ayaa dhinac socota ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia ayaa qoraal kooban oo bartiisa Facebook iyo Twitterka soo dhigay ku sheegay inuu aad ugu mahadcelinayo fanaaniinta qaranka Ethiopia ee dhirigelinta la garab taagan ciidamada
iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka garab taagan dhaqaalahana ku bixinaya sidoo kale tana dhirigelinta siinaya waxa uu sheegay in Ethiopia ay guuleysan doonto waxa si weyn telefishinada waddanka Ethiopia looga baahinaya arimo propaganda ah oo lagu baahdilayo ama lagu magacdilayo kooxda TPLF iyo masuuliyiinteeda ugu sareeya waxa la sheegayaa in ay yihiin liis madaw cid kasta oo nimanka aragtay ay soo qabato Ethiopia kuwa burburnay iyaga yihiin iyo warar la mid ah ayaa telefishinada waddanka Ethiopia looga dhigay xayisiin mar walba ama qodob wareedkii la arkaba ku soo dhexdiisa gala ama labadii qodob wareedba kala dhex gala TV-yadu ay wararkooda ku furtaan gaar ahaan warbaahinta dawladda iyo kuwa deegaanada amxaarada waxaadna moodaa dagaal weyn oo nimankan lala galayo in xilligan ay dawladdu u beddeshay gulufkeeda in dadka la dhiirigeliyo oo dhagaha lagala hadlo dadka maskaxdoodana la beddelo Ethiopia burburaysada ay nimankani ku shubayeen wax laga qabto waa sida ay warbaahinta gudaha maxalliga ee waddanka Ethiopia ku soo warramayse hay'adaha qaramada midoobay iyo qaar ka mid ah dawladaha saaxiibada la ayaa waxa ay soo gaarsiiyeen waddanka Ethiopia saacadihii aynu ka soo gudubnay adeegyo kala duwan oo la xiriira dhinaca gargaarka bini'aadamnimada dawooyin ayaa ka mid ah dhaqaale ayaa ka mid ah lacaga ayaa ka mid ah Norway ayaa ka mid ah dawladaha amaba community-ga Norway ee gudaha waddanka Ethiopia iyo safaaradda iskaashanaya ayaa dhaqaalahaasi qayb ka bixiya sidoo kale dawladda UK ayaa adeeg noocyo kala duwan isugu jira gaarsiisay dawlado kale oo ayaa iyaguna garab taagan sida ay sheegayaan waddanka Ethiopia waxaana soo kordhaya gargaarada kala duwan ee bini'aadamtinimada halkaasii la gaarsiinayo xisbiyada mucaaradka waddanka Ethiopia dhankooda waxay dhiirigelinayaan bogaadinayaan talaabooyinka ay ciidamadu qaadeen saacadihii ugu dambeeyay ee la xiriira arrimaha dagaalada ka socda waddanka Ethiopia waxayna xisbiyadu sheegayaan in dadka shacabka waddanka Ethiopia ay gacmaha isqabsadaan si looga guuleysto bay dhaheen kooxda fallaagada argagixisada ee TPLF waa sida iyagu hadalka u dhigeen dawladda Ethiopia dhinaca diblomaasiyadda weli culays baa ka saaray laakiin dadaalo ayaa jira xilli uu ergiga gaarka ee midowga Afrika ama Afrika guud ahaan u qaabilsan waddanka Mareykanka uu wadamada geeska ku sugan yahay Djibouti ayuu Ismaaciil Cumar Geela kala hadlay arrimo kala duwan oo xaaladda wadamada geeska la xiriirta oo uu ku sugan yahay sidoo kale tana Ethiopia ayaa la filayaa iyo wadamo kale toba in uu maro si xaaladda ka taagan iyo xasaradahan aloosan ee wadamada geeska ka dhex taagan xal loogu helo loona soo celiyo guud ahaan kala dambeyntii iyo xasiloonidii wadamadani ay lahaayeen dawladda Suudaan oo sheegtay inay wada hadal dhex dhigi doonto dhinacyada isku haya Ethiopia iyadoo ku hadlaysa doorkeeda hoggaamineed ee urur goboleedka IGAD oo xilligan uu Cabdulla Xamduug yahay hoggaanka midowga ururka IGAD ayaa waxa ay sheegeen in dawladda Ethiopia ay wali dhul ka haysato iyadoo hadalkaasi Cabdulla Xamduug sheegay ayaa hadana abaanduulaha amaba maamulaha dhinaca ciidamada iyo waliba hoggaanka waddankaasi waxa uu sheegay in ay dawladda Wacad Fatax Al-Burhaani in dawladda Ethiopia wali dhulkooda ay haysato inta dhulkaasi ay haystaan waxyaabo badan oo dhinacyadan ka dhaxeeyay aysan suurtagal noqon doonin waxa uuna doonayaa in arrintaasi xal loo helo sida uu isagu sheegay laakiin Suudaan waa ay sheegtay inay wada hadallada ka qayb qaadan doonto dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jira dharaaqyo la xiriira dhinaca sugidda amaanka iyada oo taliya ku xigeenka komishinka booliska deegaanka Soomaalidu uu habeenimadii xalay taayid sheegay in ay qabteen koox qaswadayaal ah oo TPLF calaqaad la leh waxaana maalmihii lasoo dhaafay jiray siyaasiyiin Addis Ababa kulamo uga qayb galayay la sheegay inay ka tirsan yihiin xisbiyada mucaaradka qaarkood maamulkii ka horreeyay maamulkan hadda ay ka tirsanaayeen oo xabsiyada loo taxaabay waxaana jirta in dowlad deegaanka Soomaalidu sheegay inay feejignaan dheeraada geliyeen laamaha ammaanka si looga hortago wax walba oo qas iyo lab u keeni kara ammaanka deegaanka Soomaalida muhiimaduna waxa ay tahay in iskaashi la muujiyo xilliyada adag madaxweynaha deegaanka Soomaalida khudbadii uu maalmihii ama maalintii daraad ah jeediyay arrimihii uu kaga hadlay ayay ka mid ahayd laakiin kala qaybsanaanta deegaanka iyo waliba siyaasiyiinta oo siyaabo kala duwan isu cambaareynaya waa arrin weli ka taagan deegaanka xilli doorasho ay ku soo fooleedahay oo maalmo kooban doorashadii deegaanka Soomaalida ay naga xigto tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.